حفلت بلارنا واي كسو قيب قلين مدحدة قبل كمودك يكوة دقمدة ايا لغو قبطي دوكسيقر سرائي عمر سمطر تاسو لغسو دويني اي عرداد سنة دوسيات كان عصوب وقاتي دوكسيقر سرائي واركان وحا مقالدة قال كعيي نوغسو ديري عبد الرحمن عبد الله علي دوكسيقا سرائي عمر سمطر ايا ما انتا وحا لغو قبطي حفلت دي فريتان كسنة دوكسيات لباكن يلبي يتوان لباكن يسادح يتوان xafladdaas ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka mudug duqa degmada gaalkacyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka mudug madaxda jaamacadaha hay'adda wadaniga ee Madarland iyo nabadoono arday waalidiin iyo waliba qaar ka mid ah injowyada ugu waaweyn gobolka mudug xafladdan ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa sidii loo dhiirigelin lahaa ardayda iyo waalidiinta si ay ardaydu ay u noqon lahaayeen arday ka faa'iideysata waxbarashada iskuulka furitaankii kadib ayaa halkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka mudug maxamed yuusuf jaamac waxaan ilaahay subxaana wa ta'ala ku mahadinaynaa munaasabadan qiimaha badan oo halkaan isugu keenay dugsiga sare ee umar samatar dugsigaas oo loo oran karo waa mustaqbalka gobolka mudug ama loo oran karo waa mustaqbalka ummada soomaaliyeed jiilka uu soo saaro qiimaha ay leeyihiin waxa ay qiimaha ku leeyihiin ay tahay wixii ugu qiimaha badnaa oo ah tacliinta dhalinyarada Umar Samatar sidii aan sheegay waxay laf dhabar u yihiin mustaqbalka gobolka mudug waxaan oranaynaa oo idin ku celcelinaynaa taariikhda baalka dahabka oo aad kaga gasheen tacliinta waa midda mustaqbalka gobolkeena iyo ummadeena Soomaaliyeed oo dhan dhalinyarada aqoonta leh iyo dhalinyarada ardayda leh waxa xil ka saaran yahay marka ugu horeysa dhalinyarada la midka ah sidii ay nolosha kii ka haray nolosha ugu soo celin lahaayeen sidii kii waxbarashada ka tagay ay waxbarashada ugu soo celin lahaayeen sidii kii burbur dhaqan uu ku dhacay dhaqankiisa ay u hagaajin lahaayeen sidii kii khaldan ay u toosin lahaayeen in dhalinyarada arintaa iska kaashato guud ahaan sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka mudug Bashiir Axmed Qalaf sidaad la socotaan sanad cusub baa inoo furmay ardayda dugsiga sare Umar Samatarna waxaa laga doonayaa inay dadaal badan muujiyaan sida ay u muujin jireen dugsiga sare Umar Samatar wuxuu ahaa dugsiga ugu sareeyay ee gradeska A-ga gurtay 69 A bay heleen dugsiga ugu sareeyay waa darajada ku xigta B-dana waxaa heshay 126 arday marka sanadkan sidoo kale waxaan codsanaynaa in 82 ina lagu sameeyo oo yoolkeenu markaas inuu 100% noqdo aan doonayna waxa asna halka hadal kooban ka soo jeediyay maamulaha dugsiga sare ee Umar Samatar Saciid Maxamed Jaamac waxa jirta in dadka inoo soo baxaya ee waxbarashada dugsiga sare u baahan ay sii kordhayaan maalinba maalinta ka dambaysa taa macnaheedu waxa weeye inaynu yeelano hadaynu nahay maamul iyo bulshaba siyaasad midaysan oo aynu qorsheynayno in aynu ka jawaabno baahida soo kordheysa ee loo qabo tacliinta dugsiga sare waxyaabaha sanadkan iskuulka ku soo kordhay waxaa ka mid ahaa inay badatay ardada enrollmentiga sameynaysa ee form 1-da waxaan qabanay wax ka badan 750 arday waxaan ku baaqayaa oo soo jeedinayaa in qaybta labaad ee dugsigu uu ka sameeyay magaalada banaankeeda lagu dadaalo in loo sameeyo wado in la gaarsiiyo biyagelinta in la gaarsiiyo korontada waxaan u soo jeedinayaa maamulka inay xil adag iska saaraan maadaama ay yiraahdeen laamiyan sameynayna oo aynu aragnay inay haddeer laga faa'iideysto in dugsigaas wado loo furo ugu dambeyntiina hay'adda wadaniga ee Madarland ayaa shahaadooyin waxa ay gudoonsiisay xarunta GCEBD iyo waliba kambaniga farsamada baabuurta ee garyara workshop iyo maamulka iskuulka Umar Samatar Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cali Somali Channel Galkacyo.